kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan hayaa abdisaar guuleed waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena diradda shabeelle waa uu ka duwan yahay maalmihii hore waa maalmihii inta badan aan ku falanqayn jirnay qodob aan isdhihi karno daawadayaasha tv ga shabeelle waad uga hadli kartaa isla markaana xog badan ayaad ka siin kartaan hadda waxaan ku eegi doonaa doorashada UK arrimaha caalamka halkii wax marayaan sidoo kale arrinta brexit ee ka bixitaanka UK ee midowga yurub halkee buu ku dambeeyey sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa inta uu socdo qaabka ay u socoto dacwada laga keenay madaxweynaha dalka maraykanka Donald Trump iyo weliba shirkii NATO uga soo gabagabo wadamadaasi oo arrin muhiim ah arrintaasi ayaan kaga heynaa sheeko aada u xiiso badan qaybaha dambe barnaamijka ayaan idiin falanqayn doonaa barnaamijka maanta waxaa ila falanqaynayo Cumar Sheekh Nuur oo ah falanqeeya arrimaha caalamka wax badan kala socdo sidii wax uga dhacayaan dunida waxaan si gaara diirada u saari doonaa Cumar oo arrimaha doorashooyinka UK arrinta brexit wax sababay iyo sidoo kale arrimaha Maraykanka wixii ku soo kordhay marka ugu horeyso kusoo dhawo barnaamijka diirada shabeelle waan dhowahay Cabdicasiis waan kaaga mahadcelinayaa runtii marka xigta Ingiriiska sidaad sheegtay waxa uu u dareerayaa doorasho 12-ka bishan December aynu ku guda jirno doorashadan ma ahan doorashadii 5-tii sanaba mar dhici jirtay dalkaasi looga bartay waa doorasho ay duruuf keentay oo waqtigeedii laga soo hormariyey oo waxa afka qalaad lagu yiraahdo snap election dadka wadankaasi Ingiriiska u dhashay waxa aad u kala qaybiyey arrinta brexit barnaamijka uu Ingiriiska kaga baxayo midowga yurub waxaana ay dhalisay in dhowr ra-iisul wasaare ay xilalkoodii ay ku waayaan oo is-casilaan kadib markii ay ku guuldareysteen geedigaasi in meeshii loogu talagalay inay ku furaan 12-ka bishan December waxaa la go'aamiyey inay tahay maalin shacabka dalka Ingiriiska ay go'aansanayaan mustaqbalkooda oo ay dooranayaan hogaamiyaal cusub, xildhibaano cusub, meeyaro cusub. Waa doorasho guud ahaan saameynaysa sistamka dowladnimo ee dalkaasi Ingiriiska ka jira. Waxaa aad ugu loolamaya labada xisbi ee dalkaasi ka jirta, midka conservative-ka muxaafidka ee hadda haya talada dalkaasi iyo midka shaqaalaha ee labor-ka oo runtii aad mucaarad ugu noqday, laf dhuun gashayna ku noqday barnaamijkan brexit inuu hirgelo. Marka doorashada hadda dalka Ingiriiska ka dhacaysa waxay ku timid soo jeedinta ra-iisul wasaare Boris Johnson oo xilka muddo bilooyin haya kadib markii ay is-casishay Theresa May ayuu qabtay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay baarlamaan cusub in la doorto maadaama baarlamaanka hadda jira uu ku noqday caqabad brexit inay meelmariyaan oo labadii ra-iisul wasaare isaga ka horreysay Theresa May iyo David Cameron ba sida la socoto markii ay horgeeyeen brexit waa ay ku soo celiyeen. Marka xildhibaanada kala qaybsanaanta ka jirta dhexdooda iyo xiisadda siyaasadeed ee sii karkaraysa dalkaasi ka jirta si loogu guuleysto oo xal loogu helo, waxaa loo baahday in la sameeyo doorasho degdeg ah oo dalkaasi baarlamaan cusub iyo hogaamiyaal cusub uu ku yeelanayo. Waan gartay si kooban oo noo sharaxday qaabkay ku timid, bal si kooban adigoo u sharaxay dadka daawadayaasha. Marka laga soo tago arrintan UK ay ku doonayso in uga baxdo Yurub inteeda kale, maxaa kaloo loo sababeynayaa in doorashadan ay soo dedejiyaan ama waqtigeeda dib ugu soo hormariyay? Cabdicasiis, sidaan hore u sheegay ba waxaa soo dedejiyay khilaafka siyaasadeed ee dalkaasi ka jira oo xal loo waayay sababtoo ah xisbiga talada haya ee conservative-ka waxa uu doonayaa in brexit la meelmariyo oo Ingiriiska gebi ahaanba uu ka baxo ururka midowga yurub oo muddo dheer ay kasoo mid ahaayeen, halka xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha uu doonayo Ingiriiska inuu ka simid ahaado midowga yurub. Baahidaas ayaa keentay in xal loo helo oo xiisadda laga gudbo lana dhiso dowlad cusub iyo baarlamaan cusub, brexitna mar kale go'aan laga gaaro. Barnaamijkan brexit ma ahan barnaamij sahlan, oo waa barnaamij aad u culus oo caqabado badan Ingiriiska uu kala kulmay. Midowga yurubna runtii kuma faraxsana Ingiriiska
inuu ka baxo ururkaasi sababtoo ah dalka ingiriiska waxa la socota inuu ka mid yahay dalalka ugu awooda badan dhinaca dhaqaalaha caalamka dalalka ugu horeeya dhinaca wax soo saarka waa dal waxyaabo badan midowga yurub ay uga xiran yihiin dhinaca canshuuraha sistamka socdaalka baasaboorada iyo hanaanka guud dhinaca bangiyada caalamka gaar ahaan midowga yurub waa kuwo isku xiran marka ingiriiska inuu ka baxo midowga yurub waxay qaadanaysaa 10 sano waa geedi aan sahlanayn marka aad eegtid barnaamijkan Brexit runtii wuxuu ahaa markii hore mid si laablakaca shacabka ay ugu codeeyeen 2016 oo cod aqlabiyad shacabka ingiriiska ay ku meelmariyeen in ingiriiska uu ka baxo midowga yurub laakiinse 2 sano kadib ayaa wax walba isbedelay kadib markii arkeen waxyaabaha ay la kulmi doonaan muwaadiniinta ingiriiska haddii ay xubinimada ingiriiska uu kala soo laabto midowga yurub marka arrimo kale oo waxaa jiro oo ka jira dalweynaha ingiriiska sida Ireland oo kale maadaama dalkan uu ka kooban yahay 4 jamhuuriyadood isu tagtay oo Great Britain la yiraahdo waxa uu ku qasbay inuu qanciyo gobollada kale ay markaasi maamulada ay ka jiraan maadaama ay iyagu qaarkood xitaa aysan doonaynin ingiriiska inuu ka baxo midowga yurub marka waxaa adkaanaysa ingiriiska haddii uu ka baxo midowga yurub xagga safarka oo kale caqabada inay kala kulmaan muwaadiniinta ingiriiska sistamka dhinaca lacagta oo kale oo hadda ay isticmaalaan guud ahaan wadamada yurub la isku yiraahdo lacagta yurub oo kale inay taa caqabad ay kala kulmaan bangiyadii isku xirnaa sistamka lahaa inuu burburo marka Brexit waxay noqotay arrin su'aal badan ay ka taagan tahay oo kala qaybisay siyaasiyiinta iyo shacabka dalkaasi Ingiriiska marka Brexit dib ayaa loo dhigay sida la socotid bishii la soo dhaafay waxaa loogu dhigayna in Ingiriiska doorasho uu qabsado isla markaana la helo baarlamaan cusub iyo hoggaamiyaal cusub oo la xaajoon kara hoggaamiyasha midowga yurub marka sanadka soo socda ayaa dib loogu dhigay Brexit arrinteedii iyo ka doodisteedii doorashadan waqtigeeda laga soo hormariyay ayaa hadda la qabanayaa waxaana la saadaalinayaa in xisbiga hadda talada haya conservative-ka inuu ku guuleysan doono kalsooni badan ayaa ka muuqatay Boris Johnson markii uu ku dhawaaqay doorashada waqtigeeda laga soo hormariyay waan gartay markaan u nimaado labadan xisbi ee ku loolamayo sida tilmaamtaba in conservative-ka aad ugu macnaa ugu xoogan dhinacaas in dib loo soo doorto marka ma Boris Johnson ay soo celin doonaan mise hoggaamiye kale ayaa la filayaa inay soo doortaan waxay ku xiran tahay xisbiga hela aqlabiyadda kuraasta ugu badan ee baarlamaanka cusub ee la dhisi doona sistamka doorashada ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska waa uu ka duwan yahay dalalka kale oo shacabku ma doortaan si toos ah ra'iisul wasaarahooda ra'iisul wasaaraha wuxuu ku yimaadaa doorashada baarlamaanka xisbigii hela xildhibaanada ugu badan ayaa xaq u leh inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha noqon doona dalkaasi marka xisbiga conservative-ka muddo dheer ayuu soo hayay xukunka xildhibaanadiisuna waa kuwa u duuban inay xukunka sii haystaan waxay loolan adag kala kulmayaan xisbiga shaqaalaha ee Labour-ka Jeremy Corbyn uu hoggaamiyo marka waxay ku xiran tahay xisbigii hela aqlabiyadda xildhibaanada baarlamaanka cusub inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi musharaxa hadda calanka u haya xisbiga conservative-ka waa Boris Johnson ra'iisul wasaaraha hadda haya talada dalkaasi isaga ayayna u badan tahay inuu soo noqdo maadaama Brexit ay tahay arrin isagu ay ka go'an tahay inuu meelmariyo isla markaana ay ku taageersan yihiin xildhibaanada kale ee kala tirsan xisbiga conservative-ka talada dalka Ingiriiska haya marka Ingiriiska waxaa la isku hayaa inuu UK ka baxdo iyo midowga Yurub heshiis la'aan iyo inay heshiis ku baxdo waa tan baarlamaanka dhowr maalmood ee wasaarayaal geeyeen lagu soo celiyay oo ugu dambeeyay hadda George Brunson oo laba mar geeyay oo labadii marba lagu soo celiyay oo la yiri heshiis la'aan Britain ka bixi karto macnaheedu midow inteed marka maxaa ugu jaban ama maxaa khasaare ah oo ugu jira hadii UK ay ka baxdo heshiis la'aan Yurub Ingiriiska dhibaato badan ayaa ka soo wajahaysa haddii uu ka baxo midowga Yurub sababtoo ah waxa uu ahaa dal ku tiirsan buur dheer oo awood badan
oo midowga Yurub la yiraahdo oo kala dhaxeysay hab maaliyadeed, hab siyaasadeed, hab amni iyo hab dhinaca socdaalka iyo isku dhex marka shacabka ee wadamada midowga Yurub. Marka Ingiriiska waxa uu noqon doonaa budad gaar u tuman oo midowga Yurub aanan waxba ka qusayn dalalka kale oo lala xisaabtamayo muwaadiniintiisa markii ay tagaan dal kale, markii ay damcaan inay socdaal ay galaan oo kale, in la weydiiyo fiisooyin dalku galkii, in ay noqoto lacagtoodii mid iyagu ku xadidan oo aanan bangiyada kale xitaa laga isticmaali karin. Marka caqabado dhinaca dhaqaalaha, dhinaca socdaalka iyo dhinaca ganacsigaba uu soo wajahi doonaa. Marka xuduudihii isku furnaa ayaa kala xirmi doona. Waxaa adkaan doonta shucuubtii midowga Yurub iyo kuwii Ingiriiska isdhexmari jiray inay kala qoobqoobnaadaan. Caqabadaha kuwaas ayaa ka mid ah. Marka Ingiriiska waxa uu ku qasban yahay inuu kasii mid ahaado ururka midowga Yurub. Haddii ay dhici weysa oo uu ka baxana caqabadaha aan sheegay, ayay markaasi tahay inuu xalliyo si uu dalkan uga badbaado inuu ku yimaado burbur dhinaca dhaqaalaha iyo ammaankuba. Waan gartay, balse dadka iyagu taageera ama fikirkan in midowga Yurub laga baxo waxay qabaan in micnaha Ingiriiska hadduu Yurub ka baxa inteeda kale in yaraanayso galootiga hadda faraha badan iyo qaxootiga hadda jooga Ingiriiska, uu sheegayo in micnaha dhaqaalihii Ingiriiska ay hoos u dhigayaan. Xisbiga Labourka ayaa qabo fikirkaasi. Waa xisbiga mucaaradka u ololeynaya in Ingiriiska markaasi uu kasii mid ahaado. Ingiriisku haddii uu ka baxo waxa ay noqonaysaa runtii dal shuruucdiisa dhinaca socdaalka u gaarka ah, isla markaana xadidi kara soo galootiga tirada badan ee dalkaasi galaya. Midowga Yurub xitaa hogaamiyaashoodii waxay sheegay inaysan ku qanacsaneyn, laakiin ay ku qasban yihiin inay aqbalaan go-aanka wadanka Ingiriiska maadaama uu doonayo inuu ka baxo. Marka dhowr jeer ayaa shuruudo adag la hordhigay ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyay Boris Johnson oo ku saabsan marka hore inay barnaamijka Brexit-ka ay kasoo meelmariyaan baarlamaanka, taa oo laga diiday caqabadna ay ku noqotay. Marka baarlamaanka ayaa ah caqabada koowaad ee loo baahan yahay Brexit inuu ka gudbo, dhinaca midowga Yurubna waa arrin kale oo u baahan wadaxaajood dheer in laga galo. Marka dadka arrimaha doorashooyinka iyo Brexit waxyaabaha ka qoraya waxay sheegayaan in ay adag tahay Ingiriiska inuu ka baxo midowga Yurub. Waan gartay in ugu dambeyntii arrintan doorashada markaan eegno maxaa laga filan karaa in doorashadan waa ay noqon kartaa? Doorashada waa doorashadii afraad oo bisha December Ingiriiska ka dhacda taariikh ahaan. Waa arrin kale oo xiiso leh sababtoo ah bisha December waxaa loogu bartay inuu aado wadankaasi fasaxa oo Christmas-ko kale. Maadaama taa ay jirto, dadka waxaa loo diiday inay galaan fasaxa, xitaa siyaasiyiintii, maadaama ay u taallo go-aan qaran oo masiirkii dalkaasi laga hadlayo. Marka waxaa laga filayaa doorashada horta inay ku dhacdo jawi nabdoon, qaab dimuqraadi ah, maadaama dalkan dal weyn oo horumaray uu yahay. Waxaana la filayaa in doorashadu ay markaasi go'aamiso mustaqbalka halka uu aadi doono wadanka Ingiriiska. Haddii uu soo laabto xisbiga hadda talada haya ee Conservative-ka, waxay muuqanaysaa Brexit inay meelmari karto oo Ingiriiskana uu ka bixi karo midowga Yurub. Haddii xisbiga shaqaalaha Labourka uu soo baxo oo ra-iisul wasaaruhu iyagu ay noqdaan, markaasi waxaa iska cad Ingiriiska inuu baaqi ku sii ahaan doono midowga Yurub, maadaama iyagu muddo dheerba ay halgan ugu jireen inay barnaamijkan Brexit ay baajiyaan oo gebi ahaanba meesha laga saaro oo laga dhigo barnaamij heshiis la-aan ah oo markaasi fashilmay. Waan gartay arrinta Ireland daa u nimaado. Ireland oo ogtahay dhowr mar ay hadashay oo xataa ay tiri haddii Ingiriiska uu ka baxo Yurub annaga macnaha saameyn weyn ugu badan waxay ku yeelanayaan Ireland, sababtoo Ireland waa laba qayb, qaybna wadda madax banaan waa, qaybna waa waxay hoos timaadaa maxamiyadda ama maamulka Ingiriiska. Marka arrintaas bal ka waran baliida. Runtii qadiyadda ugu weynba oo dooda siyaasiyiintu waxay ka taagnayd ba arrintan Ireland aad ka dhawaajisay, maadaama Ireland ay tahay laba qaybood oo qaybna Great Britain ay ka mid tahay dalweynaha Ingiriiska, qaybna ay tahay dal madax bannaan oo calan leh oo ka mid ah qaramada midoobay. Qaybta marka kasoo hartay tan madax bannaan
oo ingiriiska ka tirsan way ka soo horjeeday Brexit hadama isameen ku yeelan doonto waxay sheegeen siyaasiyinteeda xitaa baarlamaankooda iyo masuuliyiintooda inay qaadan doonaan go'aan kale hadii Brexit la meel mariyo oo ingiriiska uu damco ama uu ku guuleysto inuu ka baxo midowga Yurub marka arinta Ireland xitaa waxay noqonaysaa calaamad su'aal mid dul saaran oo looga baahan yahay Boris Johnson inuu u helo xal kale madama halkii mashaakilkii ka tagnaa baarlamaanka gudihiisa khilaafaadkii uu u sameeyay doorasho waqtigeeda laga soo hormariyay uu xalinayo xilbanaadii ka yimid marka Ireland ay wali ka sii mid yihiin ay u doodayaan inay Britain aysan ka bixin midowga Yurub iyana waa arrin kale laakiin halka codka ugu badan ayay aadaysaa Ireland sababtoo ah majority-ga ayaa markasta hoggaamisa minority-ga dadka laga tirayay waagaa kan daawadayaal qaybihii dhexe ee barnaamijkeena dirada shabeelle ayaa daawanaysa waxaana ku eegaynaa doorashooyinka UK ama Great Britain la filayo in 12ka bisha December inay ka dhacaan isla markaana waa doorashadii afaraad sida daawanaysiinba laga soo hormariyay waqtigii December la dhacda dhinaca kale waa isku soo noqon doonaa waxaana eegi doonaa in arrimaha dowladda Mareykanka iyo waliba madaxweyne Trump oo wali dacwad ay ku furan tahay qaabka hadda wax u socdaan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa waaga ka daawadayaal wili waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle Umar oo dhinaca kale markaan eegno aan aadno dhanka iyo waliba qaarada Latin America gaar ahaan Mareykanka maalmahan baa warbaahinta Mareykanka waxa ay aad u hadlaysaa arinta madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump dacwada ay ku soo ogeen xisbiga dimuqraadiga taa oo ay ka gudbiyeen isla markaana aqalka hoose ee Kongareeska Mareykanka ay aad uga doodeen isla markaana hadda waxay hortaala golaha sanadka marka arrimahaas dacwada qaabka u bilaabatay bal iyo nala faraqayba arintan Mareykanka ka taagan waa caqabad weyn oo siyaasadda dalkaasi saameysay madaxweyne Trump waxaa ku dhagan xisbiga kasoo horjeeda ee dimuqraadiga oo golihii baarlamaanka horkeenay motion runtii dhaawac weyn gaarsiiyay sumcaddii madaxweyne Donald Trump motionkaas waxa uu ku yimid Cabdulcasiis oo xiriir uu la sameeyay Trump madaxweynaha dalka Ukraine oo uu ku weydiistay inuu u basaaso xogta Joe Biden musharaxa xisbiga dimuqraadiga horeyna u soo noqday madaxweyne ku xigeen maamulkii Barack Obama madaxweyne Trump waxa uu sheegay eedeymaha loo jeediyay iyo mowshinka socdoba inay yihiin shirqool loo dhigay jamhuuriga oo la doonayo in looga adkaado doorashada sanadka soo socota waxa uu sheegay xiriirkii uu la sameeyay madaxweynaha Ukraine inuu ahaa mid uu ugu hambalyeynayay doorashadii uu ku guuleystay laakiinse uusan ahayn sida loo dhigay oo ah inuu rakaate geliyay madaxweynaha Ukraine oo uu yiri haddii aadan xogta Joe Biden aadan ii keenin waxaan kaa jiri doonaa dhaqaalihii Mareykanka uu ku taageeri jiray dalka Ukraine xilligaasna Joe Biden iyo wiil uu dhalay waxay joogeen dalka Ukraine halkaas oo ay ku leeyihiin shirkad weyn oo soo saarta shidaalka Joe Biden waa ninka loo baqayo inuu tartan adag la galo Trump sanadka soo socda mowshinka yaalana xilka qaadistuna waxa uu noqonayaa mid karaar ka sii dhaafaya oo sii kulaanaya marba marka ka sii dambeysa waxa uu horyaala hadda guddiga sirdoonka golaha shacabka ama kongareska dalka Mareykanka waxay dhageysanayaan markhaatiyo uu ka mid yahay safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyay dalka Ukraine dad kaloo diblomaasiyiina safaaradda ka tirsanaa oo wax laga weydiinayo dhab ahaanshaha iyo xaqiiqooyinka ku geedaaman inuu Trump markii uu taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Ukraine inuu weydiistay inuu u basaaso xogta Joe Biden arintaasi oo iyagu ay ku micneeyeen khiyaano qaran inay tahay oo madaxweyne Trump uu galay sidaasna uu ku weyn karo xasaanadiisi iyo xilkiisi madaxweynaha
dhinac kalena waxa socota dood ku saabsan maxaa xilligan ku soo beegay motionka iyadoo dalka Mareykanka uu ku jiro xilli kala guur ah sanadka soo socda uu aadayo doorashadii guud ee lagu dooranayo madaxweynaha cusub marka xisbiga jamhuuriga waxa ku jira difaac adag oo waxay doonayaan motionkan yaala inay baajiyaan Trumpna ay markaasi eedeymaha loo jeedayo inay baabi'iyaan si doorashada soo socota Trump uu guuleysto waayo Trump musharaxa xisbiga jamhuuriga u tartami doono sanadka soo socda doorashada guud waaye waana nin dhameystay 48 sano oo waxyar uga hartay oo doonaya 4 sano oo kale inuu xilka madaxweynaha dalka Mareykanka sii hayo marka arintan hadda taagan waxay markaasi baasiinka ku sii shubtay xiisadii siyaasadeed ee gudaha dalka Mareykanka hore uga jirtay sababtoo ah Trump go'aanadii uu sameeyay intii uu xilka qabtay dhammaan waxay ahaayeen kuwa adag oo taagan oo doodo badan ka dhaliyay gudaha Mareykanka oo ay ka mid ahay derbiga uu Mexico ka dhisaayo kale joojintii muhaajiriinta dadka muslimiinta uu ka joojiyay dalkaasi iyo dagaalka dhinaca ganacsiga ee China uu kula jiro arrimahaas iyagoo yaalay ayaa waxaa ku darsamay motionka xilka qaadista ka oo weeciyay jihadii siyaasadeed ee dalka Mareykanka uu ku socday waxayna ku adkaan doontaa Trump haddii ay ku cadaadaan eedeymaha loo jeediyay inuu u tartamo doorashada soo socota waxaana uu noqon karaa haddii uu guuleysto motionkan madaxweynaha ugu horeeyay Mareykanka oo 50 sano ee lasoo dhaafay xilka looga qaaday motion laga keenay sax waan gartay marka waan dacwad waa daawareen waa dhegeysanaynay inta badan cadeymaha ay keeneen dadka ay dacwad ku soo ooga dacwadayaasha Trump waxa ay aad u soo bandhigayeen codad iyo muuqaa warbixinno iyo wareysiyo ay la yeelnayeen mas-uuliyiin sar waxaana ugu darnaa arintii micnaha safiirka Mareykanka u fadhiya UK ninkaas iyo Korean si fiican ninkaas si aad ah micnaha uga hadla arintaas marka markaad fiiriso hadda aqalka Kongareeska Mareykanka waxaa ku badan dimuqraadiga haddii uu ka gudbo oo macnaha ay u gudbo dhanka sanadka oo ay ku badan yihiin jamhuuriga ma dhigi kartaa macnaha waa heli karaa in codadkii loo baahnaa maadaama dimuqraadiga ay aad u difaacayaan madaxweyne Trump xisbigan dimuqraadiga waxa uu haystaa aqlabiyadda Kongareeska kuraasta ugu badan motionkan iyaga ayaa hadda wata cadeymo ku filan haddii uu helo waxay noqonaysaa inuu u gudbo maxkamadda sare ee dalkaasi oo go'aanka kama dambeyska ka gaari doonta laakiin waxaa shaki laga muujinayaa Trump in xilka laga qaadi karo si sahlan wayna adag tahay oo madaxweynaha dalkaasi waxa uu haystaa taageero badan waxa uu ku doodayaa in aysan jirin cadeyn ku filan waxa ay yihiin wax la dhadhoobay oo shirqool ah oo sumcadiisa lagu dhaawacayo safiirkii hore ee dalka Mareykanka u fadhiya Ukraine waxaa lagu xantaa inuu u janjeero dhinaca dimuqraadiyiintu isla markaana uu doonayo ololaha doorashada inuu galo naftirkiisa oo u soo tartamo gobolka uu ka soo jeedo marka Trump waxa ay markaasi noqonaysaa inuu isdifaaco isla markaana uu cadeeyo inuu dambi la'aan yahay dhawaan waxa uu codsaday xitaa inuu tago maxkamadda isla markaana uu isdifaaco oo la siiyo fursad uu isku difaaco oo uu ku cadeeyo in eedeymaha loo soo jeediyay dhammaan ay yihiin kuwa been ah oo la dhadhoobay oo aan waxba ka jirin ugu dambeyntii haddii aan soo koobno arrintan dacwadda haddii Trump arrintan lagu guuleysto oo micnaha dacwadda ay dhabna qabto waana arrin aad u dhib badan marka la eego sharciga Mareykanka uu dhigayo in qof muwaadin ama kaasoo horjeeda aad waddan shisheeye aad u adeegsato in kuu baaro marka maxaa ka dhalan karo waxaa ka dhalan karo xilka qaadis madaxweynaha in lagu sameeyo laakiinse waxaa loo baahan yahay cadeymaha dhab ah in la helo cadeymahaasina ay noqdaan kuwa go'aan ay ku qaadan karto maxkamadda dastuuriga midda sare ee dalkaasi Mareykanka Trump waa nin maalqabeen ah runtii galaangal badan kuleh hadda gudaha waddankaasi waa nin lagu ammaanay dhaqaalaha dalkaasi inuu awood u yeelay tani markii xilka uu qabtay waa nin ka dhabeeyay dhammaan ballanqaadyadii uu ku soo galay doorashada 2016-kii oo ay ka mid ahaayeen canshuuro xataafa inuu ku soo rogayo badeecooyinka dalka Shiinaha looga keeno Mareykanka iyo inuu ka dhigayo dalkaasi dal ammaan ah oo soo galootiga loo diiday waxa uu derbi ka dhisay
حتى مكسيكو وطان وكنا ببلنقات كيسيا كامل دعيد مركا ان ديبادة لغا غدالك مرايكان كا وحا أركيسا ان اي كجرتو كلاقيب سنا لكن قدها ان تاجرات بدن ايا جرو او ترام ان مركاسي او هستو ان انكستو اجران عدد معارض او اد او حيوغان وحي كوحران تاي مركا مستقبل كيسا سيدا ان اي نقطو موشنكا هادا سعودا halka uu ku dhamaan doono hadii aan xisbiga dimuqraadiga uu helo cadeema fiican oo xoojinaya mooshinkooda waxay noqonaysaa Trump in xilka qaadis lagu sameeyo dalkaasina la geliyo xaalad ku meel gaar ah inta doorashada laga qabanayo sanadka soo socda marka Trump xilliga mooshinkan la keenay waxay ku noqotay laf dhuun gashay xitaa warbaahinta qaar waxay ku tilmaameen madaxweynuhu inuu aad ugu mashquulay mooshinka oo xanuuno xitaa ay soo wajaheen oo kaambiinkii kaga mashquulay marka arin waxay noqonaysaa mooshinka caqabad ku noqonayso mustaqbalka madaxweynaha in ugu dambeeyti in daawadayaal in hadii aan hal iyo laba ka taabano in arinta aad u xisaab badan ee warbaahinta caalamka ee hadal hayeen waxay ahayd in shirkii NATO ee hoggaamiyasha wadamadaas ku midoobay ay ku yeesheen waxa la soo wariyay ama kamerada ay qabatay hoggaamiyaal caan ah oo xamanaya madaxweynaha Trump arinta badan la wadaag arintaas arin xisaab badan ee ahayd Trump oo lagu maadeysanayo ayaa muuqaal laga duubay ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madax kale iyagoo xamanaya Trump ayaa laga duubay muuqaalka oo baraha bulshada qabsaday maalintii shalay aadna loo hadal hayay waxay isku xamanayeen Trump inuu ka soo daahay furitaankii shirkii 70-aad waa shirkii gaashaanbuurta NATO loogu dabaaldegayay ama lagu xusayay sanad guriyay 70-aad ee aasaaska ururkaasi waxay sheegeen inuu madaxweyne Donald Trump uu soo daahay sababtuna ay tahay shir jaraa'id inuu muddo 40 daqiiqo hadlayay oo saxaafadda uu la hadlayay marka xantaasi waxay noqotay xan banaanka u soo baxday oo Trump xitaa ay keentay inuu ka falceliyo kuna tilmaamo ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau inuu yahay labo wajiile marna isagu u muujiyay inuu saaxiib u yahay marna dhinaca kalena ku xanta cadowgiisa marka markii horeba waxaa jirtay loolan u dhaxeysay Trump iyo Macron oo isku hayay arrimaha NATO ku saabsan marka shirkii gaashaanbuurta NATO ee labada maalmood ka socday magaalada London waxaa hareeray arrinta xanta Trump ay xanteen hoggaamiyasha Faransiiska iyo Canada waa tahay waa qodob aad u xiiso badan oo ayaa intaas ayaan jecelnahay ku soo gabagabeeyo barnaamijka diiradda shabeelle barnaamijka waxa ila falanqeynayay Umar Sheikh Nuur oo ah falanqeeye arrimaha caalamka waxaana ku eegayna inta badan arrinta doorashooyinka UK arrinta Brexit UK uga baxayso midowga Europe iyo dowladda Mareykanka wararkii ugu dambeeyay gaar ahaan dacwada Trump iyo sidoo kale shirkii NATO oo la leeyahay waxa hareeray gabi ahaantiisba xanta madaxweyne Trump waagaag gunti iyo gabagabadii intaas ayaan jecelnahay ku soo gabagabeeyay barnaamijka diiradda shabeelle sidaas ina badgeliyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Thank you.